madax weynaha somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo beryahanba u kuurgelayay xaaladda abaareed ee gobollada bariga somalilan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada ceergabo, waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga kulmiye, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, taliyayaasha ciidamada qaranka qaarkood, wasiirkii hore ee maaliyadda master somali iyo mas-uuliyiin kale, halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceergabo, madax dhaqameedka gobolka sanaag, haween dhalinyaro iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tiro badan. Deegaankii hore metel biyo gobolka sanaag shaqaalaheedii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku soo dhoweeyey gobolka sanaag dhowow madaxweyne soo dhowow taranka hore waan taaganay iminka waxaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wasiirada la socda waxaan soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweynta waxa uu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Intaasi kadibna wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergabo iyadoo shaaricyada magaaladaasina lagu soo wareejiyey kadibna la geeyey hoyga uu ka degayo magaaladaasi. Afhayeenka madaxtooyada somalilan injineer xuseen ciigadeyr oo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada ceergabo ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xamiisiaayo iyo wafdigii uu ballaarnaa uu hogaaminayay oo kasoo kacisimay lixii shaqo hor caasimada dalka soo maray gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, xalayna kusoo hoyday ceelafhayn, wuxuu soo galay Saaka oo sagaalkii waxoogaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ceergabo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaan si milga iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer ceergabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba degmooyin kale gobolkaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen ee ay ugu soo dhoweystiriyadada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamada astaanta qaranka ay luulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada ceergabo. Safarka madaxweynuhu ka daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tageen guud ahaanba gobolka, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Soomaaliland. Uu madaxweynuhu soo kormeero oo u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahid u tahay saamaynta abaaruhu intay leegihiin, hadday duunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday deegaanka tahayba, wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyay ee degmo kasta uga ka mid ah carriga Soomaaliland agtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa imika waqtigan xaadirka ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuun kale la qaybsado ummaddiisa ayuu halkan u joogaa. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdigiisu waxay salaada roob doonta shacabka magaalada ceergabo kula tukadeen garoonka daalay stadium ee magaalada ceergabo kadib salaada roob doonta. Waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa, maayirka degmada ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag axmed cabdi Falay. أحمد محمد محمد سيرانيو صلاح فلد المكيبنا وحيد وفيما لأننا وارتا وحيد وفيما لأننا إمدت عيان أهل يابا وما سجين إلى هنا وروبك الوشم إلى ومسكر كمال الوشم إلى يوحى الكبري إلى عامة ومعيمة وإلى سبحانه وتعالى إلى الإمام العيا إلى الله كبريل نحوينو أن نبوه بأمين يا وحوية تاكلك وواد وحل لغهر إلى إلهي الله بريده إلهي يوم سأل الله نقرأ نستغفر الله عوض الإله نستغفر الله نستغفر الله قفو البرو فراه يا دنبي ويبتر إليها وطوفت كينا تاكلنا لبعض يعني نسكس أعلينا ولا ليا الوحوية إن وحي أي نكرك النوك وحيا كتير سكاسية.
sidoo kale waxayna halkaas ka hadlay wasiirki hore ee maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Soomaali iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani Allaha iyo dhibaatooyinka abaarta baahda dalkeenii ku haystay waxaan soo aragnay oo aanu beelo ku soo aragnay meelahan waxdiina jirin waxdeena jirin madaxweynuhuna ummadda iyo duwanaha wuxuu ugu baaqay in laga hawlgalo hawsha ilaahay kuwa noogu naxariiso oo raxmaadkeeda noogu shub ilaahay madaxdi qaranka na hogaaminaysay ee ummadda u xigmatay xilka ee madaxweynihii qaranka ugu horreeyey ayaa ku hoos jooga isagoo oo og inaanu ummadda waxba isagu tari karayn adigoo raxmaadkiisa noo shub adigoo raxmaadkaaga noo shuban mooyaane ayaa ku baryaya ilaahow ka aqbal oo annaga naga aqbal gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay munaasabada roob doonta Ilaahayna ka baryay in raxmad khayr qabo u shubo dadweynaha ee Cali Gaabo aad iyo aad baan ku faraxsanahay sida ficilada soo dhaweeyeen waxaan u socdaa sida la ku rabay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaan la socday u socnaa arteeda ilaa waxaan ka baryaynaa alaabteeda ee dhiga jabsho oo madax khayr qabo cirka naga siiyo dadku dhibaatada meel walbada way haystaan way helaysa alaabtaas meelo badan bay saamaysay laakiin waxaynu qaban karnaa warqabanana waxaanu bal qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano wixaanu qaban karana aanu qabanno ilaahaynana baynu baryaynaa ilaahun baa inaga toojin kara ilaahun baa inaga qaadi kara ilaahun baa inaga kaafin kara wax dalkeenii dadkeenna raaligeliya عبد الرحمن احمد السر تلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عير جابو